asalaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatu soonqaad wanaagsan daawadayaal madaxweynihii hore ee dalka ruushka dimitri medbedef ayaa ugu hanjabay dowladda booland gebi ahaanba inay khariiradda ka saarayaan dhaartan ayaa waxay timi kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka booland oo maalinimadii doraad ahayd warbaahinta u sheegay in dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inay si toosa ula dagaalamaan dalka ruushka ra-iisul wasaaraha booland ayaa waxa uu sheegay sida ay haatan xaaladdu ku socoto yukrain in laga adkaanayo haddiiba aan dowladaha gaashaambuurta naato undagaarshaaadaaaainhadalkaas ayaa waxauu noqday mid carageliya dowladaha ruushka iyo shiinaha labada dowladoodna dalka boland waxay siiyeen jawaabo waafiya madaxweynaha horeee dalka ruushka dimitri madmedef ayaa isagoo haatan ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee dalka ruushka waana mid had iyo gooraale warbaahinta ka hadla una cagijugleeya dowladaha reer galbeedka ah inkastoo had iyo gooraale dowladuhu ay iskaga cagijugleeyaan inay qaadayaan weerarro dhanka nukliyaarka ah haddana ugu dambaynta waxaanu ognahay hubabka nugliyeerka inaanay dowladuhu u haysan xarago iyo inay ku faanaan toonna woa hubabay ugu talagaleen marka ugu dambaysaa inay isku difaacaan shakino kuma jiro maalin lool in la arkayo dowlad hubka nugliyeerka wax ku weerartay